barashada maadada IT-ga waa mid si weyn ugu sii badanaysa dunida waxay la saan qaadaysaa isbeddelka tiknoolajiyada oo maalinba meel jooga waxaa jira fursado aad u badan oo ka bannaan kambaniyada xarumaha iyo hay'adaha ku shaqeeya IT-ga noocyadiisa waxaase aad u yar dadka barta gudaha Mareykanka waana sababta dalka dibadiisa looga keeno dad bartay IT-ga si ay uga shaqeeyaan kambaniyada u baahan shaqaale yaqaana nooca IT-yada kala gedisan haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka waa ku yar yihiin inta barata IT-ga waxaana taa beddelkeeda bartaan waxyaabo kale oo aan si fudud lagu helaynin shaqadooda Cali Shariif iyo Faarax Reed waxay ka mid yihiin dhalinyarada dhammaysatay jaamacadahoodii laakiin aan horey u helin shaqo waxayse markii dambe go'aansadeen in dalka dibadiisa ay ka soo bartaan IT si ay shaqo uga helaan gudaha Mareykanka Muddo kadib waxay ka hawl bilaabeen xarumo kala duwan waxay go'aansadeen inay aqoontooda uga faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibka ah sidii ay waqti gaaban u baran lahaayeen IT-ga kuna shaqo gali lahaayeen iyagoo aan u safrin dalka dibadiisa Cali Shariif waxa uu horey u bartay cilmiga diyaaradaha waxa uu se uga wareegay barashada IT-ga hadda waa aasaasaha Bridge Point oo ah iskuul ka furan magaalada Columbus oo lagu barto IT-ga noocyadiisa kala gedisan waxaana dhigta arday badan kuwa kalena waa ay dhameeyeen Cali waxaan wax ka weydiiyay sababta ku dhalisay inuu iskuulkan furo iyo waliba in cilmigiisi hore uu ka beddesho isla markaana IT-ga uu barto Assalamu alaykum magacaygu waxa la dhahaa Cali Alawi Shariif waxa ahay the founder of Bridgepoint IT training oo ku yaala Columbus Ohio so IT waa wax oo muddo badan xiiseyn jiray laakiin waxa serious u qaatay 2014 isku dayay inaan raadiyo shahaadooyinkiisa certification-kiisa inta IT ga baranin waxa hore u soo bartay aviation diyaaradaha laakiin waxa u soo wareegsaday IT-ga maadaama arkay inuu IT-ga ay la noqday wax ka sahlan diyaaradaha marka shahaadooyinka badan ah haysta maanta oo IT-ga ku bartay ana isbaray laakiin Indiana waa aaday inaa soo dhameystirto IT-ga training-kiisa waxyaalo badan oo ka soo faa'iiday India markaa ku soo laabtay Ohio shaqo bilaabay markii aan shaqeynayay marka dad badan oo Soomaali oo iskuulad kala aado oo IT-ga qaadanayo waxa u sameen jiray tutoring-kii ku sameen jirnay meelaha oo library-ga ee meelahaas laakiin meesha aan ugu noqotay cariiri anigoo shaqeynayo marka center-kan furay maadaama meesha aan ugu noqotay cariiri labada isku waday shaqadii iyo iskuulka isku kor waday marka markaas kadib marka go'aan inaan gaareena qatay maadaama oo iskuulkii iyo shaqada isku wadi waayay marka iskuulkii u soo go'ay marka alxamdulillaah haddana iskuulku wuu sii weynaanayaa ardaydu waa sii badanoyeen marka maadooyinka dadka barno waxaa ka mid ah CompTIA A+ oo uu yahay basic IT course oo lagu soo galo field-ga IT waa qof oo ku cusub IT-ga meesha ku bilaabay lahaa course-kaas waxaa lagu bartaa hardware iyo software koorsooyin kale way jiraan oo qofkii usoo gudbi karo networking wuxuu usoo gudbi karaa programming wuxuu usoo gudbi karaa cloud marka qofkii asay ku xiran tahay soo rabo inuu u shaqeysto iskuulkan waxaa sidoo kale wax ka barta sida uu Cali SNTV u sheegay arday international oo wadamo kale gedisan jooga kuwaas oo online ka qaata galaasyadooda qasab miya inaa wadan kale aadid inaa IT baratid hadda Columbus degan tahay number 1 qasab ma aha meel kasta ma aha degan tahay qasab ma aha inaa oo meel kale aadid iskuulkan Columbus ku yaalo haddana waxa ka dhignay online marka arday ka soo gasho cashar ka qaataan Sweden arday ka soo qaataan Minnesota arday ka qaataan Ingiriiska so marka of course Mareykan you know every state u furan yahay marka hadda oo adiga internet fiican haysatid glass waa naga qaadan kartaa Mar kale Cali waxa uu fariin u diray dhalinyarada dhigata jaamacadaha iyo kulliyadaha waaweyn ee dalkan iyo waliba caalamka oo idil. Soo run ahaantii markii loo fiiriyo dadka ardayda jaamacadaha waaweyn ka aado oo ka mid yahay Columbus State, Ohio State, maadooyin waxay bartaan ee kula talinayaan meesha iskuulaadka waxa u jooga counselors wax la dhaho. So counselors-kaas shaqadoodu waxay tahay inay ardaydii meesha soo geliyaan ee class bankii buuxiyaan.
arday badan waxa ku dhaca marka waxay qaadanayaan maado oo dhameynayaan iskuul ku dhameynayaan ku qaadanayaan bachelor ama masters ku qaadanayaan maadooyinkaasna badankoodi maadooyin oo shaqo lagu heli karo ma aha ama si shaqada loogu helo dhib ah waxa ka mid ah hada arday badan ay qasaayaan oo qaateen business management business administration global health yes haddii qofku dadaalo shaqo uu ku heli karaa laakiin market key ku bateen shahaadooyinkaas marka dhib waa marka qofki inuu shaqo ku helo hada arday waxa qaanaa oo iban barteen civil engineering yes ma dafii aan waan la bart civil engineering laakin unless aad is wadan kale like wadan kale dadka ka shaqeynaya dhib waa sa lugtaada kula gashid marka IT ga muxuu ku fiican yahay ay training anaga bixina muxuu ku fiican yahay for example qofa wuxuu aaday Ohio State wuxuu soo bartay information technology oo ka soo qaatay degree Ohio State qofkaas ee qofka anaga diyaarinay oo qaatay certification yar oo ka socota Cisco ama ka socota Amazon AWS ama ka socota CompTIA A+ key marka labada qof shaqo isla raadiyaan qofka anaga shahaadadeena wato aad ka jaanis fiican qofkii oo shahaadada ka wato Ohio State maxay yeelayo markii qofki shaqo la siiyo on day 1 maalinta ugu horeysa qofka certification kan wato wuxuu yaqaanaa skills badan laa qofka shahaadada weynta wato wuxuu u baahan yahay skills in la siiyo training la siiyo maybe 2 bil 3 bil training la siiyo marka waxa dhila ardaydi baratay information technology in Ohio State ama meel kale ku baratay oo bachelor's kooda wato also in a fiiriyan in ay qaataan shahaadooyin oo certification la dhaho kuwa anaga dhigno then kuwaas marka wuxuu ku baraya specific skill oo ku shaqeyn kartid iskuulkeena wuu ka duwan sharci ahaan wuu diwaan gelisan yahay also anaga shahaadooyinka bixinana waxa ka mas'uul ah hay'adaha oo shahaadooyinkaas bixiyo for example waxa xiriir la leenahay Cisco waxa xiriir la leenahay Microsoft waxa xiriir la leenahay CompTIA marka hay'adooyinkaas dhan waa hay'adooyin international ah macnaheedu waxa waa qaadatid maanta networking shahaado naga qaadatid oo Cisco imtixaankooda ku baastay cadeeyneeso anywhere adduunkan aad meel kasta aad adduunkan ku shaqeysan kartaa maxaa yeelay Cisco qalabkoodi adduun weyn uu yaalaa hadda China aadid hadda Ruushka aadid hadda Africa joogtid hadda America joogtid Europe joogtid Cisco qalabkoodi meel kasta uu yaalaa marka shahaadadaas waxay ku anfaceysaa worldwide adduun weyn ku anfaceysaa Farax Reed waxa uu ka baxay jaamacadda The Ohio State oo uu ka bartay cilmiga siyaasadda laakiin hadda waxa uu ku shaqeeyaa IT-ga kadib markii uu go'aansaday in uu ka salgaaro barashada IT-ga oo dunidu isugu tagtay Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Farax Reed waxaan ka mid ahaa ardaydi ka qalin jabisay jaamacadda The Ohio State University marka jaamacadda aaday waxaan bartay public policy John Glenn School of Public Policy waan bartay kadib waxaan markaan jaamacadda dhameeyay waxaan ogaaday ama aan isku dayay inaan suuqa shaqooyinka aan fiiriyo in shaqooyinka ama waxyaalaha badan ardayda Soomaali ay baranayeen maadaama aanan haysanin dad naga horeeyo ama na mentor gareeyo inaysan ahayn waxyaalo suuq fiican leh ama ardayda ay ku shaqeyn karto kadib markaas waxaan suubiyay inaan u bedeshay dhinaca technology ama information technology ama IT wax loo yaqaan halkaas oo aan 2014 kii aan aaday India oo ku maqnaa adiga sanad wax yar ka yar adiga 9 bilood meelahaas kadib markaa imaaday waxaan u bilaabay shaqo company kamid ka binyaasha bangiyada waaweyn ee magaalada ku yaala Columbus haddana waxaan u shaqeeyaa company kale oo magaalada Cincinnati ku yaalo. In dhalinyarada Soomaaliyeed ay bartaan cilmi ama aqoon aysan dhaqso shaqo ku helaynin waxa uu Farax ku sababeeyay in aysan jirin dad hagaya marka ardaydu bilaabayaan jaamacadaha oo ay iyagu iskood u tacabiraan maadaama laga yaabo in qoysaskooda aysan ku jirinin ama ka mid ahayn shakhsiyaad wax badan kala socda jaamacadaha iyo waxyaabaha ku habboon in dhalinyaradu ay bartaan inta ay ku sugan yihiin waddankan Mareykanka si ay shaqo u helaan. Waxa dhacday ardayda badanaa markii ay jaamacadda aadiyeen waxaa laga yaabaa inuusan hooyadiisu aysan jaamacad aadin ama walaalkiisu aysan jaamacad aadin marka waa iska socni dad iska socdaa ahayn aniga hadda dhalinyarada hadda waxa aan rabnaa inaan soo bilno insha Allah oo hadda koorsooyinkan hadda IT-ga ama iskuulkan IT-ga aan dhigayno waxaan rabnaa ardayda naga dambe inaan u faa'iideyno aysan anaga wadadan qaadanay aysan qaadanin hadday xataa qaadanayaan wadadaas inay og yihiin
inay adkaanayso adduunka hadda wuxuu u wareegay waxay ahayd khibrad skill gaalada waxay dhahaan af kale lagu dhaho skill based world way hadda horta ma garatay marka inaan waxaan rabnaa inaan arday uga faa'iideyno IT-ga inaan maxay ahayd aan mentor gareyno ayagana aan tusno maxay ahayd meel kasta ay joogaan Soomaaliya joogaan ama Afrika joogaan in qofka hadduu uu khibradda IT-ga ama information technology-ga ama computer-ka uu soo galo in loo baahan yahay hadda horta hadda example waxaan ku tusay magaaladan Columbus dhalinyaro badan baa jirto oo jaamacad ka baxday aan shaqeynin saasay tahay maalin kasto waa laga yaabaa inaad television ka daawatid waxaa laga doodaa HP1 visa wax la dhaho taasoo ah dad laga keenay India because maxay ahayd oo visa loo xareynayo oo process dheer marayo si halkaan ay uga shaqeeyaan marka waxaan rabnaa fursadaas inay ardayda Soomaalida ah oo ama haday jaamacad aadeen oo dhameeyeen oo ay ku qanacsaneen waxa ka shaqeeyaan ama haday iskuul aadaa especially kuwa haddana naga dambeeyo inay ka faa'iideystaan inay soo galaan IT adduunka haddii IT uu socdaa ma garatay adduunka dhan baa haddii IT ah wax kasto IT waaye hadda makhaayada xataa ma shaqeyn karto 2 daqiiqo haduu network uu down yahay marka taas baa rabnaa marka inaan wax yar aan ka bedelno inaan information siino dhalinyarada naga yar inaan mentor garana gacanta qabano badanaa hadda koorsooyinkan ama IT-ga wuxuu u baahan yahay kaliya qof wax yar dadaalayo waa wax qofka xataa haduu 6 bilood 7 bilood ama sanad waqti geliyo haday ahaato programming haday ahaato networking haday ahaato cyber security ama network security uu baran karo marka qofka baran karo waa qof noocee ah waa qof asaga isriixayo qof maartay wax loo bilaabi karo oo asaga dadaalayo qofku uu asaga dadaalo weeye markaas way fududahay qofka marka inuu soo galo fiilka qof kastaan soo gal garay age ma laho Soomaalida xogaa waxay qanaan anuu dadan baanahay waqti waxaan ma baran karo qof kasta dac kasta uu joogo hadduu rabo inuu wax barasho soo galo uu suubin karaa hadda hadaa fiirisid adduunka oo dhan waxa ka jirto shaqalaan aad u weyn COVID-19 baa jiro adduunka oo dhan hadda shaqalaan bad laakiin marka uu fiirisid shaqooyinka IT-ga cirkay sii aadayaan because loo baahan yahay dad badan baa loo baahan yahay marka way fududahay badanaa dhalinyarada imaatana dadka isku mid mo dhalinyarada imaato waa dhalinyaro xoo wax ka fahamsan IT-ga qiimihiisa oo raba ayaga inay bartaan soo anaga marka waxaan waa u fududeynaynaa waxaan u suubinaynaa waddadii aniga aan maray baa maxayna waqtiga u soo yareynaynaa waxaan ka caawinaynaa xagga qaabka shaqada loo raadiyo qaabka interviewga loo maro badanaa dadka ugu dhibaatada ugu weyn oo haysto marka shaqooyinkan professionalka IT-ga soo gelaysid dadka badanaa interviewga dhibo marka haddii at least haysto qof Soomaali oo ku sheegaya saan baa la suubiyaa qaabkan resume-ga loo suubaa ama CV-ga loo suubsadaa shaqooyinka noocaan ah laabluu kaas maadaama shaqooyin aad u fara badan hadda ay jiraan especially Mareykanka North America especially Mareykanka Europe dadkii waa loo baahan yahay ma garatay marka way fududahay qofka in loo sharaxo haddana qofkii markuu arko qof Soomaali oo luqadiisu ka hadlayo waa taqaana Soomaalida qofkaana waxaan suubiyaa ana waa suubin karaa badanaa suubiyaan sida ma aragtay hadda businessyaasha iyo waxay ahaadaba marka waa ugu fududahay qof Soomaali ugu sharaxayo ama qofkii oo u sheegay saana suubiye saan suubi inay fahmaan fiilkana soo galaan ugu dambeyna Faarax ayaa taladiisa u gudbiyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata caalamka dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaan xamar ama Mareykanka ha joogaan ama Kenya ha joogaan waxaan dhihi lahaa haddaad jaamacad aadaysid oo aad waqti gelinaysid waxa barataa waxa adduunka uga shaqeysan kartid ama IT ha ahaado ama maxay ahayd skill waxa la dhaho adiga ama video editing haada waxay ahaataba wax khibrad oo loo baahan yahay hadda example web design waa loo baahan yahay IT-ga saan ka soo hadalnay waa loo baahan yahay marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto khibrad uu ku shaqeysan karo khibrad loo baahan yahay ilaahu may ahaato sida maaragtay wishka ama elevator-ka loo fixi gareeyo waxa laga yaabaa hadda inay xamar joogaan ama Soomaali ay joogaan dad ajaaniba ama Ethiopia ka imaado ama Kenya ka imaado oo waxyaalihii ama shaqooyinkii ay Soomaalidu u baahnaayeen ay ka shaqeynayaan maadaama aan la helin dad waxas khibradaas ka shaqeyn karo ma garatay marka maadaama hadda adduunka dhanba uu IT uu imaanayo ama IT dhinaca IT-ga u badanayo shaqooyinka IT waxay ku fiican yihiin qofka inuu guriga ka shaqeeyo ana hadda gurigaan ka shaqeeyaa waxa laga yaabaa inaan bari ka soo shaqeeyo xamar anoo jooga ka soo shaqeeyo ama anoo Kenya jooga ka soo shaqeeyo marka kambaniga markay ku arkaan inaa wax khibrad leedahay ay u baahan yihiin it doesn't matter meesha joogtid way kuub ayaa ku baahan markay ku baahan yihiin marka gaar ahaan hadda IT-go kale markay Soomaalida Soomaalida gaar ahaan kuwa Soomaali joog markay baranayaan waxaan anigu kula talin lahaa inay Ingiriiska ku bartaan si ay uga shaqo tagaan meel kasta adduunka
waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata Bridge Point oo dareenkooda muujinaya. Assalaamu alaykum, magacaygu waxa waa Cabdi Kaafi. Waxa student oo waxa ahay iskuulkaani ee Bridge Point. Waxa ka dhiganayaa IT marka mustaqbalka leeyahay IT marka waxa rajaynayaa in mustaqbalka si sameeyso. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dhahayaa IT-gan imaada wax ka barta because adduunyada dhan hadarsaneyta IT uu ku shaqeeyaa, computer uu ku shaqeeyaa, wax kasta technology waaye. Marka mustaqbal fiicanaa ku leedahay inta lacag badanaa laga sameeyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Axmed. Waan u mahadinayaa baaxadda meediyaha. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka barato iskuulkan Bridge Point. Waxaan ka mid ahaa ardayda hore ee OSU. Waxay igu dhaliyay inaan ka mid noqdo ardayda halkan wax ku barato oo barato kombiyuutarka. Waxa weeye fursadaha shaqo ee maanta caalamka ka furan, aniga oo ku dhiirinayo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay bartaan aqoonta waa wax fiican meesha aad ka bilowdo. Laakiin waxa ugu fiican waxa weeye markaad wax barato waa inaad shaqeyso. Fursadaha ugu fiican oo markaad wax barato oo qalin jabiso aad heli karto maanta caalamku xumarahaya technology. Marka waa skills, waa computer skills inaad leedahay, luuqadda ingiriisiga aad si fiican u barato maadaama ay tahay luuqadda koowaad ee lagu shaqeynayo. Wax walba bilow bay u baahan yihiin markii aad bilowdo. Marba marka dambeyso koorso, markaad dambeyso koorso ku xigtaad bilaabaysaa. Markaad adugu aad meesha level fiican gaartana adaaba wax isu bari karo inta dhiman. Marka way u baahan tahay inaad marka hore aad hesho training kugu filan si aad meel fiican uga bilowdo. Haddan meel fiican baan maraynaa. Waan uga mahadcelinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax soo bartay meelo kala duwan adduunka oo u yimid community Soomaaliyeed meelaha ay joogaan oo dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan oo weli muddo yar ay wax ku bartaan si ay markaa ugu nastaan wixii ay barteen horeyna ugu socdaan. My name is Abdixakiim Hashi. Waxaan dhigtaa Bridge Point School Computer. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka barto insha allah mustaqbalka shaqo fiican ilaa iyo horumar fiican. Marka waxaan ka bartaa kombiyuutarka klaasyo badan oo kala nooc oo kala duwan. Marka insha allah waxaa ku faraxsanahay inaad dhigto si fiicanna wax uga fahmaa dhalinyarada Soomaalida inay fadhiilaka aqoon la barto horumar la gaaro. Adduunkii waa ugu horumaray maanta, wax lagu shaqeynaa wax walba kombiyuutar waa system technology. Marka waxaan rajaynayaa inay aqoonka kororsadaan ka fahmaan. Hi, magacaygu waa Nasra Xaashi. Waxaana dhigtaa Bridge Point Training Center. Waxaana ka dhigtaa Computer A Plus. Gabdhaha aniga la mid ah waxaan leeyahay advice inay imaadaan try it. Dhimma lahan nursing-kaaga waa sii wadan kartaa, other jobs waa sii wadan kartaa. Just have come try to do something different. Computer wax kastoo loogu baahan yahay, everything we do waxaa ku habaysan computer. Inaa mar kasta isticmaalayna generation-ka soo socda is a computer. Waxaan leeyahay come and try. Waa markii ugu horreysay oo iskuul noocaana oo ay Soomaali leedahay laga hirgeliyo Columbus, Ohio. Waxauna fursad u noqon doonaa dhalinyarada jecel barashada cilmiga IT-ga si ay dunida ula saanqaadaan. Deeqa Soona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.